waxaan ognahay cabdimaalik muuse caldoono sanad ka hor la xiray oo maxkamadda sii daysay in haddana jeelkii lagu sii hayo sababoo la sabab loo hayo iyo wax alla wax loo hayo lagu soo eedeeyo dambi aan jirin waan la yaabanay runtii tacadiga intan leeg iyo dulmiga intan leeg iyo cadaawadda intan leeg ee mas-uuliyiinta xisbiga loo qabo waxaanu saaka ahayn booqasho ugu tagnay qaybo ka mid a maxaabiistii xirnayd ay ka mid ahayeen mas-uuliyiintii iyo dhallinyaradii xisbiga waxaa la ogyahay inay muddooyinka xidhan yihiin laba bilood ku dhow wax maxkamada iyo wax la horkeeno dacwad lagu soo ogeeyo weli ma jirto waa wax aada looga xumaado inay dhagaha shacabka reer Soomaaliland ay ku soo noqnoqoto dad si xaqdarra ah oo dulmiyo loo xidhay weliba aan hay-adihii cadaaladda aan la horkeenin oo waxba lagu soo ogin muddona iskaga jira jeelasha waxaan ognahay in dastuurkeenna jamhuuriyadda Soomaaliland uu qof kasta oo shacabka jamhuuriyadda ah u ballan qaaday inuu ilaalinayo xuquuqdiisa shaqsinimo uu dhowrayo taa waxaa ku lidiya in qofkii aan lasoo xiray maxbuuska ahaa xuquuqihii aasaasiyaadka ahaa aan la siinaynin loona samaynaynin waana fal xun oo aanu cambaaraynayno dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta muddada intaa leeg ku xidhan waxaan ognahay iyagana in cadaadis badani ay noo sheegeen mas-uuliyiintii iyo dhallinyaradii aan soo agnay in cadaadis ugu saarayo dadka soo booqanay lafteeda laga culays lagu saarayo inaanay booqashadu ku badanin oo la carqaladaynayo arrinka waan cambaaraynaynaa waxaan leenahay war dadka dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta xisbigaba ha loo soo daayo xorriyadooda ha la siiyo waxba kuma haysataan waan ognaho waxa dacwada ku haysaan ma jirto hadaa wax ku haysaan ma rura keen lahaydeeno bulshada usoo bandhigi lahaydeeno maxkamadaha keen lahaydeen halkii cadaaladda keen lahaydeen dulmina Soomaaliland qaadi kari mayso intaa la eg bulshada Soomaaliland waxaan leenahay dulmiga aynu diidno oo aynu barbar istaagno marba qofka la dulminayo waxaan ognahay cabdimaalik muuse caldoono sanad ka hor la xiray oo maxkamadda sii daysay in haddana jeelkii lagu sii hayo sababoo la sabab loo hayo iyo wax alla wax loo hayo lagu soo eedeeyo dambi aan jirin maxkamaduna tiri ha la fasaxo dee waxaan u dagaalamaynayo rajiimkii siyaad barre loo riday waxa u badnaa waxay ahayd aynu la dagaalanay waxay ahayd in qofka xorriyaadkiisa ilaaliyo oo inaan lagu tacadiyin qofka layska xidhin jeel layskaga haysanin aan la caburin xorriyaadii qofku lahaa waana cambaaraynayna waxaan leenahay ha la joojiyo hana laga daayo oo xorriyadoodii ha la siiyo waxba kuma haysaane xorriyadoodii usoo daaya dhammaan taageerayaasha xisbiga dani aad iyo aad baan u salaamayaa maanta waxaan halkan usoo istaagnay aanu ka hadlaynay aniga iyo xogeyaha garabka dhallinyaro ee heer qaran mudane jeylaani oo waxaan maanta soo booqanay xaabiis do 80 cishaya dheeraad ah ku xidhan jeelashan waddanka markii hore muddo laba bilooda ku xidhnaa jeelka baki imika muddo laba toddobaad aan ku xidhan jeelkan maxay ahayd aan weyn ee Hargeysa xaabiistaas wax la yaala wax dembi ah oo lagu haystaana jirin wax dembi ah oo gacanta kula jiran oo markaa abaabulayna aanu jirin wax maxay ahayd dacwada oo ilaa haatan muddada 80 cashe dheeraadka wax dacwada lagu soo oogay iyo maxkamad la horkeenay minaba aanay jirin waan la yaabanay runtii tacadiga intan leeg iyo dulmiga intan leeg iyo cadaawadda intan leeg ee mas-uuliyiinta xisbiga loo qabo weli waxaa jeelkii baki ku sii xidhan sadanka miyo salaadintii Soomaaliland waan isagaan rajayn lahay ka soo furfuro oo maxay ahayd uu helo maxay ahayd xorriyadiisi dib u helo sidoo kale waxa iyaguna jeelka madheera ku xidhan qayb ka mid a taageerayaasha xisbiga iyo suldaan cadde gude inahaasoo dhan waxaan u aragnaa mid lagaga soo horjeedo xorriyadda hadalka mid lagu caburinayo cid kasta oo ka fikir duwan dowladda maanta waqtigeedu dhammaaday maanta waddan ka talisa waxaanu cod dheer adduunweynaha iyo caalamka ugu sheegaynaa in dadkaasi xorriyadooda laga qaaday si aan cadaalad ahayn inaan wax faldembiyeed ah oo ay ku jiraan haba yaraatay jireen mas-uuliyiinta imika la xidhay ee gobolka ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Maroodjeex iyo xogeyaha ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta kale la xidhanay waxaa la xidhay iyadoon ay gaadhinba
maxay ahayd waqtigii mudaharaadka iyo 12kii bishii oo gaarin baa la xiray waxana eed looga dhigay in maanta lagu tuhmayo mudaharaad baad ka qayb gali doontaan ayuu baa maanta lagu xiray elaankana way xiray yihiin een xisbi ahaan kasto maanta raga maanta dacwadooda een wax laga qabanayo xisbi uu aad buu maanta uga hawlgalay sida loo yaradi een maxay ahayd u doodi lahaa dacwadoodina la ahaatan maxay ahayd maxkamadda lama keenin markaas kasto ugu horeysa maxkamadda een cadaaladda ay gasho ee maxkamadda gobolka Maroojax ay gasho dacwadaasi waxaan ka codsannaa maxay ahayd yana garsoorka inay kar cadaaladeed ay nimanka u eegaan inay eegaan mudada inta leeg ee xukuumadu sida bilaa maxay ahayd ee bilaa sharciga bilaa nidaamka ay ugu haysatay jeelasha baki iyo kan hargeysa sida ugu haysatay mudada inta leeg iyadoo maxay ahayd la keenin maxkamada in intaas leego muwaadiniintana xaqoodii iyo xuquuqdoodii iyo xurriyadoodiiba loo soo celiyo ayaan aad iyo aad cod dheer ku codsanaynaa mar kale waxaan doonayaa inaan qodob yar raaciyo maalmahan waxaa jirtay in bacda baabuurta maxay ahayd laga jarayay runtii haddii ay ammaan tahay wax kasta ammaanka iyo maartay nabadda iyo adkaynaya aad iyo aad baan maxay ahayd u taagarsanahay u soo dhaweynaynaa laakiin haddii ay dana dhaqaale iyo il ganacsi ay tahay ummadda waxaan leenahay war ummadda tacadiga laga daayo ummadda sidaa laga daayo ummadda maxay ahayd baabuurtooda iyo maartay wixii ay maartay ku xiranayaan haddii aan si siman oo maartay bartay bacdan ka soo gashay laga joojinayn maskamada xaal laga dilaayo oo maartay dekedda kuwa soo degaya aan la joojinayn oo kuwa ganacsada cusub darsanaysa aan la joojinayn war laga daayo aan leenahay dadka tacadiga dadka dhibaatada laga daayo baabuurtuna waa runtii masina oo dadka masaakiintu baa laga jarjarayay maxay ahayd bacda oo waxa la yidhaa miskiin baa miska la fuula leh dadkii kale mas-uuliyiinta inta daaqada jeen waa aniga iyo ayba lagu dhaafayay marka war waxaan leenahay waxaan haddii maatay waddanka la doonayo in maatay bacdan ay maatay ay dhibaato weyn keentay aanu meel ay amniga maatay ku yeeshay ma ogine haddii ay saa ku keentay ha laga joojiyo waddanka oo dhan ha laga mamnuuco sida mukhaadaraadka kale ee khamru ka mid yahay mamnuuca weyan waddanka la soo geliyo ninka containerka bacda soo geliyana hadda maxay ahayd xaqiisa hala mariyo laakiin containerra waxaan ognahay maxay ahayd meelo kale yaala oo la doonayo la socodsiiyo arrimahaas oo dhan shacabku ka warhayaan fadlan xukuumadda iyo maatay ciidanka booliska waxaan ka codsanaynaa inay dadka shicibka ah u dhibriyaan oo maatay dhibaatada ka daayaan magaaladana ay xashiish ka daayaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed